dhegaysa gabar, waqtigan haysta aad ayuu yaryahay. Adigana waxaa kuu bannaan labo waddo oo keliyaata. Tan koowaad inaad runta sheegtid, tan labaadna waad ku qasban tahay inaad runta ii sheegtid. Intaas hadalada se iskugu xiriirsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad salaam asxaabteena maal walba adduunka ka joogtiin waaba kalkacna kalkaasta walaan only Nurdin Kael kusoo dhawaabnaatay muuqaalka leeta. Yaa saaxiibaan kuwaas kasoo aragteen muuqaalka wuxuu ku saabsan dhammaantiin wax ka wareysiin inaan idin sii faahfaahimo u baahno. Horta muuqaalkan markii ugu horreysa waa muuqaal noocan oo kaleeta aduu waayo. Sababta keenta inaan muuqaalkan aduwo idinka idin soo gudbiyin waxaa waa aad iyo aad uga helay. Waxaan aniga aad iyo aad uga helayna waxaan jeclaystay inaan idinka idin soo gudbiyo. Taas kadib waxaa muuqaalkan ku saabsan yahay haddii introduction hadda idin siisiyo waxa waaye muuqaal aan YouTube-ka ku arkay oo aad iyo aad isoo jiitay oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo filin ahaan u sameeyeen oo qurux badan. Imaanka hoosena saa kusoo aragtay magaciisa waxaa lahaa filinka Dambi Baaris qaybta labaad waaye. Inkastoo qaybta koowaad aa fiirsan laakiin qaybta labaad markaa fiirsanayay 10 daqiiqo ugu horreysa markaa daawaday waxaa u malaynayay in sidii micnaha aa daawanayo oo kaleeta filin Hindi. Shakiyaaba ii gala waaw ada amazing sida muuqaalaha laiskugu soo dabariday, sida macnaha waqtiga loo geliyay, sida codadka loo haweeyay, sida waxaa u malaynaysaa fikradaha laiskugu dabariday, waxaa u malaynaysaa sida filin Hindina daawanayso kaleeto oo professional ah waaba yahay bay kan waxaa waaye. Haddii uu alkhimeena lii lahaay meel sare kusoo bixi lahaa qiimeyntiisa. Runaantiis waxaa jeclaystay in muuqaalkaas idinka inala wadaago sababtoo ah ana xataa aad iyo aad isoo jiitay. Idinkana waxaa jeclaan lahay inaa ila fiirsataan oo kadibna wixii oo idinkana fikirkiina commenti qaybta hoose aan ugu soo dhaaftaan sababta ee filikan aniga aad iyo aad ugu helay. So maasha Allah filing magaciisa ujeedin waxaa lahaa Dambi Baaris qaybta labaad. Asxaabta sameynaysana Basra oo kamid ah ciidamada Dambi Baarista waxa ay baaris ku sameysay mishiin la fulin rabo. Waxa ay ogaanaysaa arrin ku kalifaysa inay go'aan cusub qaadato. Directorka waxaa ka ah filinka Faisal Bile, Starting Basra, Bukhari iyo Deekh. Inta qof oo filinka ku bilaabanaya waa 3 qof. Allah soo marka daawashadiisa bilaabayna. Okay. Tani ma sheeko dhaba oo khuseysa sitoonka qaranka ee waa sheeko aan anagu abuurnay. Macnaha high school la faaqayna wax sheeko waddanka jirta iyo filinka high school la faaqayna lagu wada. I like it. Okay, hor dhac waa fair for law ama aad kaasi dambalaha. Okay. Alright, some action films. Nice logo. Halo Tali, waxa kula hadlay waa Asad. Waqti badan saaxiibkayga waa haystay, laakiin hadda waxa soo dhawayn dhammaaday. Hadda waxaa la joogaa waqtigu saaxiibkayga banaanku soo bixi lahaa. Hadda waxaan gacanta ku hayaa gabar u dhalo wasiirka amniga. Waxaad ku qasban tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad saaxiibkayga banaanku soo saarto. Haddii aad soo saari weysid, waxaad ogaataa inaan u dhammaynayo gabadhaan yartaa. Haddana waxaan kuu soo dirayaa muuqaalka gabadha yarta. Waxaad ka fiirisaa telefoonkaaga. Waaw, horta inta ugu horreysa ma jeedaa qaabka ku bilaabata fiiri muuqaalka. Horta marka ugu horreysa markaa ka hadlo aad iyo aad u qurux badan yahay. Qof gaari ku dhex jiro oo angal qurux badan laga duway iyo qof meel oo dabaq sare taagan, qaabka telefoonka isku wada hadlayaan, qaabka codka ninka telefoonka marka kusoo hadlaya codkiisa u duwan yahay, absolutely waxa waaye cajiib waa maasha Allah. Teeda kaleete filinka markuu bilaab yahay waxaa fiican always inaadan fahmin meesha u socdo. Meesha u socdo filinka haddaad fahmi weysid filinka meesha u socdo, it means wuxuu kuu yeelanaa xamaasad. Waxaa isleedahay goormay fahmi sidee sheekada ku bilaabatay. Laakiin already sheekada waxay ku bilaabatay hataa ogtaha waxa waaye qurux malaan filimaanta. Filimada qaar oo sheekadooda dhex ama meel adi aadan fahmin markay ku bilowdaan xamaasad zaa'id ay leeyihiin. Okay.
waxay sheegtay miya jiraa may waxa maysan sheegin caaw shirka bliis miya ka soo qayb galaayo military xitaa uu iimaanaya wasiirku sheeg anay kam soo qayb galaayo laakiin sababta leh waxba ay weydiin shaqadaad qabso waaw waaw intaas hadalada ay isku xirirsan yihiin warnii aan waayabanaa filin hindi la turjumba fiirsooya ajiib ajiib guulaan walaal bila filikan haya idigaysa gabar waqtigan haysta aad ayuu yarihay adigana waxa ku banaan laba wado oo kaliyata tan koowaad inaad runta sheegtid tan labaadna waad ku qasbantahay inaad runta ii sheegtid yaa u shaqaysaa meeqa ayaa sitiin howlgalkiina samxuu yahay ii sheeg aniga cidna lama shaqeeyo qalad ayaa laygu haystaa ku dhacday wala waaw xitaa marka ku dhacday xataa fiiri actionka xataa ugu dhacays fiiri ah markay soo laabays day dhiigii actionku isleeyahay angalkaleetaa camera lagaa soo qabta markay saan lagu dhufanaa dhinaca ka arkay markay saan usoo laabanaysa dhinaca kale ka soo arkay kamermaanka ee qaabka loo edhad gareeyay codka la saaray filinka fikirkiisa kulli yani aad maqa daqiiqa maruya toban daqiiqa bisna reaction ka bixiyaara laba daqiiqa hadda maruya absolutely boqolkii boqol ah saan ku siib bilowga laba daqiiqa ugu horeysa boqolkii boqol ku siib dhan kasta kamerada editinka jilayaasha fikradda kulli directorka absolutely iyo xitaa ninka keena fikradda meelaha lagu duwaayo ee xilada la duwaayo iyo dhammaan intuu isku soo dawaray dabal meeshan aad joogtid ciddii soo gasho weligeed isku maydan inay runta qariso adigana waxaad rabtaa inaad jir cusub meeshaan keento mana aha mid ku suurtageliso kowda sebtembar maxaa dhacaayo aniga ma aqaano balse waxaan ogahay in toban ka mida mas-uuliyiinta dowladda la doonayo in la dilo hawshaasna ilaa konton dhallinyaray ayaa ka qayb galayso yaa ka mida tobankaas adiga aniga shaqadayda waxay tahay wixilii amro keliya inaan qabto ma aqaana cidda la dili doono marka hay weydiinin adiga taas habeenkaas hotel keligaa ma aadan joogin dad badan ayaa ku joogteen aaway dadkaasoo ciidanka baxsadeen dadkaas waxay ahaayeen koox cusub habeenkaas oo keliya ayaana kulannay balse waxaan ogahay in mishinkaasi iyaga loo diyaariyey horta wallaahi in la isxaqiro ma fiicna gabdhaha jiliinkooda xitaa siriyas aa umaleynaya run inay taha aa umaleynaya jiliinka dadka qaar markay jilayaan wax waa fahmay inay wax jilooyin iskaka keenayaan iyo waxaasoo kaleeta laakiin jiliinka waxa eh markaa wax jilaysid in lagaa dareemin sida inay tahay real life ama inaa u jishid gabdhaha xataa muuqaalkooda iyo jiliinka indhaha sida yeelayaan iyo dhammaan waxa uu isleeyahay ku dhahay jiliinkooda horta maasha allah gabdhaha jiliinkooda boqolkii boqol uu qurux badan yahay soo ma joogtid adiga haatan iyo waan joogaa meeshaan kugu imaanaya siduu okay haddaa fahmay ninkan hidikii ninkan iyo gabdha iyo gabadhaas waa isla shaqeeyaana laga wadaa soo xariifkiina waxa waa tuugadu ka mid yahay xariifka gabadha afduubtay tan gabadha inta la dharbaaxayan mise la feeraya ayayna micnaha basaas meesha ku dhex jira inay ahayd saasaa umaleyna ani filinka qaybtiisa hore ma fiirsanin qaybtan waxyar markay ka fiirsadaan intaan xitaa ma soo gaarin laakiin waa iska jeclaysta bilowgaa bay aajibaysaa darteeda soo hortiina ku fiirsan waa marka idegeyso kowda sebtembar cid aad dili kartaan malaha waxaad haysataa 24 saacadood haddii aan kuu soo laabto haddii aad runtii sheegaysid nafta si silac ah ayaan kuu dhaafinayaa ahay taliya maxaa cusub waa ogtaa waxaa noo xiran burcadka weyn ee sahal waxayna burcad raadinayaan waddadii ku soo dilayeen burcadkaas waxay soo wacay asad wuxuuna ii sheegay inuu afduubtay gabar yariisa halkuu ka afduubtay gab okay sahalkii asadka waxaa shaqaa ka dhexeysa laga wadaa saasaa u fahmay ma ii sheegin laakiin waxaa ka cabsi qabaa inuu dhibaateeyo
waayo dadkaas waa dad xun. Oo hadda maxaan sameeyaa? Uma howlgalaa, uma weeraraa. Hadda haddii adiga aan ku dilo, waxaan ka cabsi qabaa aniga inay dhibaato sii badato. Maxaa dhacay? Uma kalsoonid miya aniga? Aad baan kugu kalsoonaa aniga, laakiin waxaa jira sirdoonka qayb ka mid ah oo burcadda la shaqeeya. Haddii aad ogtahay, maan soo qabanayo ciqaabtooda marsiino. Baaristooda ayaa hadda socda, dhowaan waa soo afjari doonaa. Laakiin waxaan xal u raadinaynaa dhibaatadan. Hadda waxa ugu horreeya qabanayna maxay noqonaysaa? Ugu horreyn waa inaan helaa ninka meesha saxda ku sugan yahay. Kadib ayaan weerareynaa. Haddii aad kashkisan tahay ciidamadii noo shaqeeya, sideen ku ogaan karnaa meesha uu joogo? Waxaa jiro yar dhanka IT-ga ku wanaagsan, aanna aqoon uu leeyahay, nagana caawin karo meeshuu ku sugan yahay. Anigana waxaan aqaanaa wiil awooddiisana aan ku kalsoonahay, ma shakin inuu fulin karaa. Ninkaas asad ahna cadaawad u qabaa. Asxaabta waxaa la yaabay sababtoo ah anay filinka xitaa wuxuu ku socdaa inaan reaction bixino xitaa waa iska ilowda ama ma jirto. Ayaka marka sirdoon waa la wadaa qaab ka mid ah dad ka mid ah sirdoonka dhexdooda kuwa waxa ku jiro oo laba dhinaca laba kaarle ah oo macnaha dhanka burcadkan u shaqeeya dhanka oo askartan u shaqeeyo. Soo dadkaasay ka dhacsadiinaa laga wadaa waxay raadsanayaan marka dad ayaka u qaas ah. Waxaa jirtaa marka dad ayaka ay aaminsan yihiin hadda raadinooyin. Gabadhana hal qof ay raadinaysaa taliyaheedana waxa waaye qof kaleeto asi ku kalsoon yahay u keeno. Soo gabadha qofkay raadinayso aa meeshaan ku jirsaa filaya. aniga ixtiraam. Okay, sheekada filimaanta camuuda macnaha ninka oo la raadinayo dad ku dhex jira ama qofka raadinaya isqaaniinaysa meel dheer oo ka arka oo kasoo dhex baxa dadka dhan ayadoo u tagaa absolute action kaas I like it. Ma yaan ku hayaa agteedana qiimo weyn ayaad ku leedahay, balse aniga hawshaas ma qaban karo. Waad ku mahadsan tahay, laakiin waxaad ogaataa hawshan cid aad adiga ahaynaysan qaban karin. Maxaa yeelay ciidamadeen anaga aagaas idil waa laga yaqaanaa wejiyadooda. Macquulna maaha inay ayaga qabtaan. Aniga dagaal waan iska daayay, bis dadkiigana waqti la qaata ayaan rabaa. Laakiin asad cadaawad ayaad u qabtaa. Goormeed u qorshaysa cadaawadaad inaad ka hargudsato? Saaxiib, waxba isboojin. Aniga waan la socdaa asad, saaxiibkaa gacantiisa inuu ku dilay. Asadka taa tuugo weyn waa umaleeha. Waxaad noogaataa haddii aad hawshaan qabato. Saaxiibkan waad u arguday waddankaagana burcad waad ka sifaysay. Waa ku maasataa maadaamaad ogolaatay howlgalkan. Magaciigu waa Bukhaari, waxaana taliyaa ciidanka sirdoonka ee qaranka. Hawshan waxaa u qabanaysa waa dalkaaga. Haddii aad hawshan qabatid, waxaad ogaataa abaalmarin kala duwan inaad dowladdaada ka heli doonto. Hawshan aniga lacag daraaddeed uma qabanayo, ee waxaanu qabanayaa saaxiibkayga inaanu argudo. Almuhim, hawsha waxaa qabanaysaa Britoone. Wax walba oo xog waxaan kugu soo diri doonaa taleefankaaga. Ana horta waba ujeedaa filinka inuu top inuu yahay, waa ujeedaa. Idinka marka commenti kusoo qor, waxaaba la yaaba commenti quruxta inaa iloodiino filinka ininka rurna u fiirsanoosiin oo ana camal atiina laga yaaba. Iskooladan waa mid aad ku howlgeli lahayd. Sidoo kale taleefkaaga waxaa ku xiran GPRS, dhaqdhaqaaq walbana aad qabanaysid. Gudaha ayaan kala soconaynaa howlgal wacan. Waaw, guul wacan ayaan ku rajaynayaa. Soo ana waxaa rabay ilaa inaan daawatiin ilaa 10 daqiiqo, laakiin intaasoo kusoo gabagabeyneynaa sababta ee keyga inoo dheeraada laga yaabaa keyga inoo ka bata 8 daqiiqo. Ma rabay ilaa hadda waab dhahona 10 daqiiqo inoo gaaro, saasaa jeclahay. Soo haddii filikan aa rabtiin waxaa waaye
waakana magaciisa qori kartay youtube-ka dambaaris qaybta labaad waaye qaybta koowaad inaad kasoo bilaabatid si filinka u fahantidna waa soo daawan kartaa waa ilaa qaybta labaad aad ku imaatid si hadhow sheekada iyo filinka kugu dhacdo nuxurkeeda iyo wax walba ayadu ku saabsan soo waxaan aad iyo aad macnaha ugu dhiirigelinaa meeshaan ama aan baraarujin ugu diraa dhammaan dhalinyarada isku soo dabarita filinkan qaabka isku ugu soo qaabayeen waqtiga ku bixiyeen juhdiga ku bixiyeen dadaalka iyo fikradaha iyo wax walba oo ayaka dadaalkooda ay ku bixiyeen filinkan waxaan leeyahay horta dadaalkiina maadan ku khasaarin waxaa soo saartay filin aad iyo aad u qurux badan aan xitaa aa jeclaaday xitaa ana xitaa isdhiilaa inaad ka mid noqoto way fiicnaan lahayd filinkan soo marka idinkana kuma sitiin guys waxaad leeyahay insha allah muuqaalka inta kulmi doono waxaad ka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo waxaa fiican muuqaalada positive-ka la soo gudbiyo dhalinyarada noocan oo kale dadaalayo in muuqaalada la soo gudbiyo oo talentigooda banaanka lasoo dhigo dadka la tuso inta waxyaalaha kaleeta ku mashquuli lahayn wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.